قدي هوساد كعدالة قرصور كاي حقوق الإنسان كي قلها وكيلة سوماليلان وكسوغان مغالة برعو ايا كل مكالة دوان لقاتي مسولين تدولة هوساد مدى برعو كلان كان ايا لغا ودا هدلي هير كعدالة قرصور كاي حقوق الإنسان كي دقمدى برعو قدام يكو حقان كقدي داسي فؤاد أحمد ديرية يحلي بان خضر وارباهين تلاها لا يكاور بحية كل مدن اي لقاتين مسولين تدقمدى برعو شالي يمانتي يوتشوغني هولا شقين يوتشوغني قبل كتوك دير قال هل مقاعدة برعو مهلا بضم بان سوى مرني ديرد دي يديو فوكس كي يقنا وحصارنا وحاين هولا كرسور كي عدالة ده إيقنا الحمد لله شالي طولي وحوين بان وقب سوامي ساكنا وحانو كل المهيمة وسحق ورئيسيا ليه لاني مايرك مقاعدة ده يحوك هايها oon labadaba aad iyo aad uga mahadcelinayna soo dhaweynta iyo warbixinta waafigay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman waa dad heegan ugu jira inay umada adeegaan anana waxaan u nimidnay inuu socono waxa weeyaan waa adeega umada wanaajintiisi aan insha Allah ilaahayna wax ka baryaynaa inuu rabbi naga wada asturo waxaynu wada taagannayna waxa weeyaan waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada umadda aynu hayna hadii ilaahay raado dad dhammaanba hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golaha wakiilada tahay hadday kuwa deegaan tahayba inteenuba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay tirnida aynu u diran nahayna ilaahay hay nagu garab galo horumarkuna kulley maalin maalin ka dambeysa soo taraya insha Allahu inaynu halka kasii markaas iyo horumar gaarsan insha Allah ee baan ka baryaynaa hadii ilaahay dhaahdo maayar kanu ma handaqayna waxa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhamaadeen xadhigii ciqaabta ahaa laakiin ay ku hareen deymo lagu leeyahay jira dadkaasoo deyn aad u xadigeedu yar yahay xadi dhaqaale oo yar ku xiran waxa jira dad Hargeysa ku xiran oo lacag badan ku xiran oo $500,000 dad lacag yar ku xiran inta waaweyn waan isaga iman doonaa wixii wax yar ku xiran maarkoonu mahadcelinaynaa iyo xogayaha waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo $2,000,000 ku xiran inay insha Allah ta'ala bi idhnillaahi alkariim ka bixin doonaan waan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu u naxariisano dadkeenna jilicsan ee xaniban ee xurriyadda laga qaaday taanu anagu u socorinay taas bay ahayd runtii maayarka degmada burco ayaa gudidaasi uga waramay xaaladda xuquuq ulisaanka degmada burco aad baan u soo dhaweynaynaa marka koowaad fuad iyo gudigiisaba marka labaad kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuq ulisaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka gobolka iyo degmada dawladda hoosana qayb ay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ee degmada shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen hadday yihiin cunto biyo caafimaad waxbarasho waddo amni isla markaana ay loo horumarin lahaa waxay kaloo taagatay dowladda hoose taageeridda laamaha dowladda waxyaabaha ay kaga beegan tahay oo dhan hadday tahay qayb dhaqaale iyo qayb taageero iyo qayb fududeynba aad baad ugu mahadsantihiin xogtiina waa idinka mahadcelinaynaa inay isku xidhmaan guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan hadday yihiin qaybta fulinta iyo qaybta garsoorka iyo qaybta sharci dejintaba waxay nagu hagaagayay dadka qaranka guud aynu leenahay waa idinku mahadcelinaynaa mar labaad anaguna waxa isku dayaynaa in haddii ilaahay ka dhigo qaybtaanu kaga beeganahay wixii itaalka iyaga axmed maxamuud ibraahim boqore wararka telefishinka cba burco